cusbitaal ku seen ognahay waa cusbitaalkii qaranka kii ugu weynaa waa referral hospitalkii waxyaalaha badanaan sheegi doono runtii cusbitaalada dalka oo dhan waa wax haysta ama hadday horumar tahay hadday tahay dibtaba shaqaalaha maanta cusbitaalka ka shaqeeya ee toos u yimaada waa 736 qof isugu jira adeegyada kala jaadka ah hadduu dhakhtar yahay hadduu nurs yahay hadduu lab yahay iyo hadduu farmasi yahay iyo hadduu cleaner yahay hadduu weeshmaan yahayba cusbitaalku maanta wuxuu ku shaqeeyaa 426 sariirood qaybaha kala duwan ee ugu waaweyn cusbitaalka waxa weeyaan qaybtan gargaarka ah gargaarka degdega loo yaqaano qaybta caruurta xanuunada maskaxda ama dhimirka loo yaqaano qalliinka guud lafaha xanuunada dumarka iyo dhalmada iyo xanuunada guud waxaa halkaas soo raaca dhowr adeeg oo kale oo runtii iyagu department dhan aan ahayn oo uu ka mid yahay xanuunada maskaxda oo neerfaha ah iyo xanuunada maqaarka ilkaha iyo xanuunada wadnaha service department yaryar oo wax qabtaa jira oo uu ka mid yahay department-kii wasiirku sheegay ee ahaa safeynta kelyaha oo maanta maraya dadka loo safeeya maalintii 6 cishee weeka marka jimcaha laga saaro maalin walba 23 qof ayaa loo safeeyaa qofkii waxaa loo safeeyaa 4 saacadood micnihii 23 marka la safeynayo 3 jeer waa in la shaqeeya 3 shifti mashiinka la kala mayraayo la bedelaayo lagu shaqeeya waxaan jeclahay inaad arrintaa u fiirsatiin markaad budgetka ansaxaysiin waayo dadkaasi free bay ku helaan serviceka laga yaabay qofkaas maxaan idhaahdaa markuu soo gala $100 laga qaadaa waxa dambe hadduu sanad joogo iyo hadduu 10 sanadood joogo shilin lagama qaado safeynta waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano intensive care unit oo 16 sariirood ah oo ka mid ah meelaha ugu culayska badan leh ee la keeno dadka u baahan ama kooma ku jira ama oxygen u baahan ama de riskiga aanu naqaano la keeno waana meesha marka baraafitada laga soo bedelo loo keeno ee cusbitaalka runtii gurmadka u ah maxaynaada magaalada Hargeysa oo marmar dalkaaba u ah taasi waa adeegyadii waxaa soo raacaya adeegyadaas oo kaloo dee caawinaya qalliinkii qalliimadii oo meesha tiyaatarka waxaa soo caawinaya x-raygii iyo CT scankii waxaa caawinaya shaybaadhkii baa caawinaya kuwaasina waa waxa jira dhinaca dhismaha wasiirku wuxuu sheegay in 2 dhismo oo cusub iminka socdaan runtii iyo mid saddexaad oo hay-ada dhisayso oo ah 10 meel loogu talagalay 10 mashiin oo keliyaha ah marka meesha keliyaha iyo meesha dumarka iyo kan dhammaaday qaybta dhimarka dumarka oo iminka dhammaaday dhinaca shaqaalaha haddaan tiradii baan sheegay ugu noqdo dib waxay tahay iminka waxqabadka ugu weyn ee u qorshaysan cusbitaal ahaan levelka iyaga iyo levelka wasaaraddaba sidii wax looga qaban lahaa ama loo hubin lahaa shaqaaladaha skillkooda farsamadooda hadday aqoontooda tahay iyo hadday tahay skillkan kale yaqaanaanba si dib loogu noqon lahaa shahaadadooy sitaan si maxaan idhaahdaayay tayada cusbitaalka kor loogu qaado waxaynu ognahay bishii dhoweyd ee iminkayna dhaaftay ee December dadka cusbitaalku warqad u qoray ee Turkiga ugu qoray waa 1500 oo qof ayaa inaga qabtay Turkiga 1500 lacag bay nagala tageen waxa loo soo qabtana waynu wada garanaynaa sidaa daraaddeed si loo tayeeyo cusbitaalka waa in shaqaalaha laga bilaabaayo tayadii shaqaalaha maxay idhaahdaa la hubiyaa wasiirka waxaan u malaynayaa 2 wiig ee ugu dambeysay way ka badnayd ilaa 7-8 jeer inaanu kulannay oo weliba shalay ugu dambeysay uu gelinkii dambe oo dhan xafiiskayga joogay iyadoo intaa la qorsheynayo lagana hadlayo dhaqdhaqaaqa ama habka loo gelayo hawsha iminka waxaan ku jirnay ilaa 3 wiig baan hawsha ku jirnay guddidii igu soo ziyaaratay xafiiskayga kowdii bishii January waxaan maleynayaa arrintaana waan u sheegay in iminka wasaaraddii iyo cusbitaalkuba ay dhinac u wada dhaqaaqeen iyagoo ujeeda tayeyntii shaqada oo dhan
marka tayinta shaqada mashiinku uguma horeeyo waxa ugu horeeya in la hubiyo lana tayeeyo qofka shaqaalaha waayo qofka shaqaalaha marna wuxuu u baahan yahay in la hubiyo marna wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado aqoontiisa haddaan dib dhac shaqaalaha ugu noqdo maanta cusbitaalku 9 dhakhtar oo specialization qaadanaya oo Ethiopia ku maqan oo shaqaalihii cusbitaalka ah ayuu bil walba biilka ka bixiya si ay ugu soo noqdaan 4 sanadood ama 3 sanadood hadba midba intuu yahay oo ay uga adeeg galaan wasiirku waxaan ku heshiinay in loo sameeyo contract national level ah een wasaaraduna saxiixdo agaasimaha guud saxiixo een qofkaasi haduu soo noqdo oo booskiisa xitaa ay dhacdo inaan cusbitaalka looga baahnayn ilaa hantiba gashay umadu leedahay in loo diran karo gobol ama degmo meel allaale meeshii wasaaradu u igmato sanadkanna imika kuwa kale la diraya waxa kale oo cusbitaalka ka socda 3 program oo post graduate ah ba imika socda waxa socda een master degree lagu tababarayo qolada qalliinka oo Turkiga qolada Turkiga ay maamusho iyo jaamacadda Hargeysa waxa socda qayb wadnaha ah oo cardiologiga ah oo lagu tababaro dhakhaatiir dhakhaatiirtaas cusbitaalka Hargeysa kaliya ma aha dalka oo dhanba ka yimaadaan waxa jira qolal psychiatriga ah iyo la yiraahdo neuropsychiatry oo isna cusbitaalka Hargeysa lagu tababaro saddexda tababar ba jaamacadda Hargeysa leh cusbitaalkana waa lagu tababara taasi waxay keenaysaa in een tusaale ay u noqoto sidii shaqaalaha tayadoodii waxa runtii waqti bay qaadanaysaa inta waxani ay mira dhalinayaan laakiin si waxa weeyaan daqaaq loo dhaqaaqay dhinacii tayeynta dhinacii qalabka iminka qalab badan baa cusbitaalka u soo socda aan filayo inuu dhowaan yimaado keliyaha mashiina u soo socda waxa soo socda mashiin digital x-ray ah oo cusbitaalka ah ultrasound baa soo socda iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan imika dalbanay oo oxygen-ta ah oo dib weyn baa cusbitaalka runtii taala mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi waan sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray aad buu gabaabsi u yahay sida daraadeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay mashiinkii waanu dalbanay insha Allah waxay qaadanaysaa undee waqtiga uu iman doono Allahu aclam laakiin si waa mashiin la dalbay mashiinkaasina waxaan u malaynayaa intii hore